dad badan ayaa u haysta in blockchain ay tahay tiknoolojiyad ay ku shaqeyso lacagta bitcoin-tu. Haba ahaato taas sababta ugu horreysay ee loo sameeyey, laakiin blockchain waxa ay qaban kartaa wax badan. Inkastoo hal shay u muuqato erey ahaan, ma jirto hal blockchain oo keliya. Blockchain waa qayb guud oo ka kooban diiwaanada kayd ee tiknoolojiyadda, taasoo lagu programming karo inay duubto oo daba gasho wax walba oo qiimo leh, sida dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed, kayd xogeedyada caafimaadka, ama super logoyinka dhulka. Macquul inaad isleedahay waxyaabahaas waxaanba u haysanaa habab kale oo xogtooda noo xafida. Ee maxay blockchain la gaar tahay? Aan kala dhigdhigno sababta tiknoolojiyadda blockchain ay ugu taagan tahay casriyeynta hababka aan xogta u kaydsanno iskulana xisaabtanno. Qaabka koowaad, sida ay u ilaaliso una kaydiso xogta. Blockchain waxay xogta u kaydisaa qaab kala googo'an oo la yiraahdo blocks, kuwaasoo isugu wada xiran qaab taariikheed saaran xariijin soconaysa, qaab ahaana shabaha tax baakad xogeedyo ah, qayb ka mid ah xogta ku duuban haddii aad wax ka beddesho dib u qormi mayso, ee waxaa abuurmaya baakad xogeed cusub oo leh baakad X waxaa loo beddelay Y waqtiga iyo xilligaas. Sababtu waa in blockchain ku salaysan tahay xog sanado badan jirtay oo la kaydiyey. Waa hab aan wax ka beddel lahayn oo lagu ilaaliyo isbeddel xogeedyada dhaca maalin walba. Aan dhahno waxaa muran dhex maray xaawo iyo walaalkeed Cismaan. Waxay ku murmeen qofka la siiyey dhul familigoodu lahaa sanado badan. Maadaama blockchain ay isticmaasho habka kaydinta xogta, waxaa jirta meel dhulkan ka soo galay kaydka xogta, kaasoo ina tusaya in geedi dhulkan lahaa markii ugu horreysay 1900-kii. Markuu geedi ka iibiyey Cali 1930-kii, kayd xogeed cusub ayaa ku soo biiray leejarka xogta. Saas ayayna ku socotay. Milkiyad walba oo dhulkan soo maray kayd xogeed ayay baal cusub ka galaysay ilaa xaawo aabaheed Cali ka iibsaday 2007-dii. Xaawo ayaa hadda leh dhulka, taariikhdaasna waxaa ugu tagnay leejarka xogta. Arrinta xiisaha leh waa tan: si ka duwan habka leejar xogeedyadii hore oo badanaa buugaag ahaa, haddana faylal database oo hal system ku kaydsan laga dhigay, blockchain waxaa loo nashqadeeyey inay noqoto shabakad aan saldhig gaar ah lahayn oo ka kooban kombiyuutarro daafaca caalamka yaala. Saldhig la'aanta xogtu waxay yareynaysaa in xogta la farageliyo, waxayna na siinaysaa qodobka labaad oo blockchain-ta wax cajiib ah ka dhigaya: waxa abuuraya aaminaad dhanka xogta ah. Inta blog xogeed cusub lagu soo darin taxa baakad xogeedyada, dhowr shay ayaa ah inay dhacaan. Ugu horreyn waa in hal xiraale sir ah la xaliyaa, saas ayuuna ku samaysmayaa blog xogeed cusub. Labo, kombiyuutarka xaliyay hal xiraalaha waxa uu xalka la wadaagayaa dhammaan kombiyuutariska ku jira network-gan, taasoo lagu magacaabo shaqo hufnaan. Saddex, network wuxuu xaqiijinayaa caddayntaas shaqo. Haddii ay sax noqoto, blog cusub ayaa lagu soo darayaa tixii hore. Isku darka hal xiraalayaashaas xisaabeed ee cakiran iyo hubinta kombiyuutariskaas badan waxay noo saamaxaysaa inaan ku kalsoonaano baakad xogeed walba oo taxa ku jira, waayo shabakadan waxay ku dhisan tahay in la isaamino. Hadda waxaan haysanaa fursad aan si toosa isula falgelinno xogteenna shaqo maalmeedkeena caadiga ah, taasna waxay noo gudbinaysaa sababta saddexaad ee ah in blockchain tahay tiknoolojiyad ciyaartii beddeshay. Ma jiri doonaan wax dhexdhexaadiyaal ah. Hadda marka aan isla ganacsanayno, ma tusno qofka kale xogteena maaliyadeed iyo dokumentiyadeenna. Waxaan ku tiirsanahay dhexdhexaadiye lagu kalsoon yahay, sida bangi ama lawyer, si ay u hubiyaan xogteenna una ilaaliyaan. Dhexdhexaadiyaashaasi waxay dhiseen kalsooni dadka u dhaxaysa, waxayna arki karaan xogta sida in xaawo leedahay xuquuqda lahaansho ee dhulkii aan ka hadlaynay. Qaabkan wuxuu yareynayaa khatar ina soo gaari karta, balse sidoo kale hawl kale ayuu la imaanayaa oo ah inaad waqti iyo lacag badan qarash karayso. Haddii xogta lahaanshaha dhulka ee xaawo lagu kaydiyey blockchain, waxay meesha ka saari kartaa dhexdhexaadiyihii iyo looyarkii xogta ka hubin lahaa Cismaan, waayo waxaan ognahay in dhammaan baakad xogeedyada taxa ku jira ay yihiin kuwa la hubiyey saxnaanshahooda. Marka xaawo waxay si fudud u tusi kartaa Cismaan xogteeda lahaanshaha dhulka ee ku xafidan blockchain-ta dhexdeeda, sidaasna waxaa uga badbaadaya xaawo waqti iyo lacag badan maadaama ay dhexdhexaadiyihii meesha ka saartay. Qaabkan lagu wada qanci karo ee xogteenna wuxuu ka caamin karaa habka aan u hubinno, ula soconno, isuna dhaafsanno xogta, waayo blockchain waa nooc ka mid a tiknoolojiyadda ee shabakad quramaha. Habab kala duwan ayaa wax loogu kaydsan karaa. Blockchain qayb ka mid a waa public, guud ahaan qof walba ayaa arki kara, xog ku duubi kara, kana daalacan kara. Qaar kale waa gaar oo dad cayiman ayaa isticmaali kara, sida shirkadaada, bangiyada, ama xarumaha dowladda. Sidoo kale qaar isku jira ayaa jira oo gaar iyo mid guudba ka kooban. Qayb ka mid a kuwaas leh access garaynta khaaska ah waxay arki karaan xogta oo dhan, halka kuwa publiga ay arki karaan cidda loo xusho oo keliya. Kuwo kale, qof kasta ayaa xogta arki kara, laakiin dad cayiman ayaa wax ka beddeli kara. Dowladda tusaale ahaan waxay isticmaali kartaa sistamka isku dhafka ah si ay u kaydiso xogta hantida xaawo oo kale, iyo xaqiiqada ah in dhulkan ka soo hadalna ay leedahay, iyadoo xogteedii shaqsiyadeed ay khaas u tahay, ama waxay cid walba awood u siin inay arki karto xogta hantida, balse awoodda wax ka beddelka ay iyadu uun leedahay.
ahdaba blockchain waa isku darka dhammaan waxyaabahaas ay ka mid yihiin xogta aan saldhigga gaarka a lahayn, kalsoonida xogta lagu qabi karo, iyo inaan si toosa isula macaamilno innagoo aanay dhexdhexadiyaal nagula joogin, taas oo siinaysa teknolojiyadda blockchain suurtagalnimada in la xoojiyo siyaabaha aan iskula macaamilno qaarkeenba qaarka kale. Laakiin si lamid a internetka koraya, teknolojiyaddan waxay leedahay noocyo badan oo su-aal siyaasadeedyo cakiran ah oo ku saabsan dowladnimada, shuruucda caalamiga ah, ammaanka iyo dhaqaalaha.